قدومية حسبيك كلمية مدن موسى بيحي عبدي إيه وفدي وهو قامين إيو وصعدة على الشقو كتشوغي دي لككيني يا إيا كلان لي شيء السفير رد الدولة دي مريكين كي يميدو غيرو بقابل سن سومالي لاني سومالي إفردي غيدو يا هاي مغالة دي نيروبي كلان كيني يو دح مري قدومية حسبيك كلمية إيه سفير كد دولة دي مريكين كي أقابل سن سومالي لاني سومالي مستر ستيفن مايكل إيه سفير كميدو غيرو ميسيس فروليدا waxay kaga wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan Soomaaliland oo ay ugu muhiimsanaayeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka ka tirsan Soomaaliland dib u dhac ku yimid doorashada xaaladda guud ee nabadgelyada iyo siyaasadda gobolka Geeska Afrika gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo ay weelinayaan gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye mudane maxamed kaahin iyo wasiirka khayraadka biyaha ee Soomaaliland Hussein Cabdi Boos waxa ay si faahfaahsan xog dheeraad ah uga siiyeen safiirada Mareykanka iyo midowga Yurub xaaladda guud ee Soomaaliland hadda ay ku sugan tahay gaar ahaan xaaladda abaareed ee qallafsan ee ka jirta waddanka waxa kale oo ay masuuliyiinta Soomaaliland uga warrameen diblomaasiyiinta Mareykanka iyo midowga Yurub doorashooyinka Soomaaliland dib u dhac ku yimi xilligii la qaban lahaa iyadoo ay ku sababeeyeen inay keentay duruufo ballaaran oo ka jira Soomaaliland sidoo kalena waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee nabadgelyada iyo siyaasadda ee uu marayo gobolka Geeska Afrika hadaba diblomaasiyiintan ayaa waxay soo dhaweeyeen qodobada ay kala hadleen masuuliyiinta ka socotay Soomaaliland oo hoggaaminaya gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyadoo haweenayda midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya ay ballan qaaday inay socdaal ku iman doonto Soomaaliland si ay u aragto xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliland hadaba gudoomiyaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa waxay la kulmi doonaan diblomaasiyiin hadaba gudoomiyaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa muddada ay ku sugan yihiin dalka Kenya waxay la kulmi doonaan diblomaasiyiin hay'adaha caalamiga hadaba gudoomiyaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa muddada ay ku sugan yihiin dalka Kenya waxay la kulmi doonaan diblomaasiyiin madaxda hay'adaha caalamiga qaramada midoobay Nishaad Farxaan Cali Star TV Hargeysa.